haddaad meel laydhle iyo biyo kulul haddaad haysatid. Walaahi adiga taasi kuma taabanayso, laakiinse inaan damiir yeelano waa fiican, inaan mataqaanaa naxna waa fiican, inaan u danqanno dadkeenna waa fiican, waayo waxaa baaba'aya ee balanbalaya ee dhammaaday waa dadkeenni weeyaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay goobaha abaaraha lagu ururinayo lacagteeda inaad ka qayb qaadataan. Hadda $1 hadda heli kartaan, de qof wuxuu taraya runtii. Marka ay umada Soomaaliyeed oo dhamaan walba aad joogtaanba, waxaan idinku waanagelinayaa oo aan idinka baryaya oo aan idinka baryaya isu diirnaxa, isu diirnaxa bliis u naxa dadkeena masaakiinta ah ee aanaya ee dhammaanaya ee kuwa biya oo cabaan aan haysanin. Runtii kaba soo qaad adoo maanta iska daa waxaad cuntida koobiya oo aad dhunta ku qabatid aan haysanin, kasoo qaad ba adoo naftaada kale kasoo qaad. Ilaahay mi u waayin, adigana nimcadaas uu ku geliyay, iyagana silacaas u geliyay, ilaahay uma waayin. Marka inkastoo aynu in yar oo intaa leg aynu isdheernahay, dee aynu isu naxno oo aynu isu diirnaxno waan leeyahay. Aba ka sii darnaatee taajiriinta kuwa ahee lacagta faraha badan la haysta, walaahi ilaahay wuu ku eegayaa, ilaahay wuu ku eegayaa. Laga yaabaaba inuu ilaahay one day intaad seexatid next day-ga aad shilinba agtaada ka weyday, ilaahay kaa gubo, waxoo dhan kaa gubo. Marka u naxa dadka masaakiinta, u naxa baan leeyahay. Adinkoo taajirin ahoo 19 gaadhi oo waaweyn ku kor wata, haddana agtiina inay dad macluul lagu bakhtiyaan oo macluul lagu eedaan, runtii waxaanu arkaa wax aad iyo aad xun. Geeri baanu arkaa runtii. Ilaahayna wuxuu inoo siiyey damiirkan inaynu isu naxno, inaynu isu mataqaanaa isu soo joogsanno, inaynu isu naxariisanno, markaasaa ilaahayna inoo naxariisanaya. Marka isu naxa baan idin leeyahay. Guddi baa lalahaa abaaraha jirta oo lacag ururinaysay, hota London way ka ururisay oo anigaygana u tago ka qayb qaata meelo fara badan. I don't know, welina maan arag guddidii lacagta ururinaysay meeshay geysay, maan arag waxay ku caawinaysay leedahay guddidii, aanu halkaasaan ka soconaa lacagtii waa tani u geynaysana maan arag. Waxaa jirta iyada guddi kale oo iyaduna joogta waddankii joogta oo lacag ururisa, ma garanayo waxay ku foogan yihiin, ma garanayo waxay biisiga ku yihiin, ma garanayo dadkii cid u gurmatay oo cid u tagtay, maan arag, weli maan arag ciddi mataqaanaa le gurmadkii. Waxaan ka hadlaynaa abaarahan, ku hadlaynaa dadkii abaarahan u gurmanayna u tagayna, weli ma aan arag. Qof bilaadan aan halkan baan fadhiya, anu waan hadlaya, hadalba soo gudbinaya, laakiin dad baa yiri waan dhaqdhaqaaqayna, isu xil saaro yiri annagaa guddiyoho, annagaa ka shaqaynayno, lacagtiina ururiya qaada, lacagtiina dadkii ka qaada. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in ay dadkii xilkaa qaada, ilaahay hortiina inay ka baqaano dadkii mataqaana ay gaarsiiyaan wixii loogu dhiibay. Ilaa waxaan waa wax loogu dhiibay weeyaan inay gaarsiiyaan, ayaan rajayn lahaa. Marka isu diir naxaan idin leeyahay, oo dhaqdhaqaaqa oo dowladda daha hadasho. Dowlad ma waxaad aragtay dadkeedi dhammaanayo, dadkeedi abaar u dhammaanayo, dadkeedi la-aanayo oo koobi ay cabaan aan haysanin, oo dad nooli ay yacni gaajo awgeed ay u dhimanayaan, oo haddana aan juuq laga maqlaynin, ay siyaasad inay ka hadasho mooyaane. Maxay tahayeen qof baan cambaaraynaynay, qaar baa calacaynka haysitay, qaar baa halkaa istaagay, qaar baa mutaharaaday, lagu mashquulsan yahay oo intereska uu intaa noqday. Dadkii bilaaadankii dhammaa ee aanaya gaajoonayana qof maxay tahay interest u hayay, qof ka hadlayay, qof isoo taagay meesha aanuba jirin. De marka maxay markaa dowladda ay dowlad ku tahay? Intaana waa canaan iga ah, waxa weeyaan xagga dowladda iga ah, hawna qaadanayna inaan mucaaradin ku hayo, laakiinse waxaan aad iyo aad u jecelahay wixii laydin igmaday ee laydin dirsaday, inaa sida laydinku igmaday ummaddii shicibkii aad qaadeen xilkoodii, aad tiraadeen annagaa shicibkan ka mas-uul ah, de inaa dib u eegtaan oo shicibkan masaakiinta dhammaanayo alistayna biyo ay cabaan iyo dee meel hadh leh oo jibsadan inaa la gaadhaan haddaanan wax kala haynin. Intaasun de yaa intaasaan ka codsanaya. Waxaa jira hata marka ugu horeysa dhammaantii mase wada dhawaada una duceeya, una duceeya dhammaantiina, u duceeya in Ilaahay ka dulqaado abaaraha, in Ilaahay raxmadiisa u shubo, usoo duceeya masaakiinta. Qof walbo markaa tukanaysid u ducee, gacmaha kor u taaga, isu naxariista, qalbigiina naxariis baada, naxariista allana waa imanaysaa insha allah. Waxaan doonayaa caawa inaan qaybsanno. Waxaa jira sheekooyin farabadan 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 farabadan, dad farabadanna waxaa jira qisooyin inay la qaybsadaan, dad farabadanna waxaa jira inay inoo soo gudbiyaan sheekooyinkooda ku dhacay reality-ga. Waxaa jira qof dhibaato ku dhacday, waxaa jira qof mataqaanaa jacayl ku dhacay, waxaa jira qof mataqaanaa dooniya taariikh nololeedkiisa inay nala qaybsado, waxaa jira qof wax ka yaabiyey qosolay intuu ku dhacay
aan weli alanka cidna la qaybsan, laakiin doonaya inuu inala qaybsado. Marka sheekooyin far badanna waxaa jira xagga internet laysoo diray, facebook laygusoo diray, asxaab fara badan oo facebook ku xidhan ay iisoo dirtay. Markaa waxay igu noqdeen too much oo igu farabateen. Wax intaan record gareeyo dee wuxuu baahan yahay editing, buu baahan yahay time, buu baahan yahay inaan jarjaro time, buu baahan yahay inaan mataqaanaa ka shaqeeyo, waa timekii waan isla waayay. Marka waxaan is yiri mataqaanaa haddaad 2 iyo 3 aad dee time heshay soo gudisid, dee 10 iyo 12 time ma heli kartid. Marka qof walbaaba halkiisan ha ku ciilbaxo oo at least 2-3 qof haddii aan telefoonka ka qabanno uu mataqaanaa inoo sheego sheekiisiisa inooga sheekeeyo, adiguna waa la caweyneysaan, waa la qaybsanaysaan. Lagaaba yaabaaba sheekadaan ka sheekeynay inay adiga kugu dhacday oo aad yacnii dee aad waxaysad leedahay alla ilaah taasi aniga igu dhacday ama ayba qofay ku dhacday aad garanaysid. Marka linka telefoonka imika uu inoo furan yahay, qofkii doonaya inuu nala qaybsado waa u furan yahay. Telefoonkana waa haysaan ba ila tahay. Marka waa soo dhawaan kartaan dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin soo dhoweynayaa. Qofkii doonaya inuu mataqaanaa sheekahaya, qofkii doonaya inuu sheekadiisa halkan uu kasoo sheego oo doonaya inuu nala qaybsado waa welcome weyaan, way idin furan tahay. Haddii aad doonaysaan subject kale igala hadashaan, wax kale i weydiisaan, linka telefoonka ku dhiis weydiin furan. Haloo duceeyo, haloo duceeyo samataro, haloo duceeyaanlay. Wallaahi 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 ilaa shalay tolo waxaan islahaa abaaraha laftigooda uu soo gal oo ka hadal. Laakiinse dee waxa ku fiican wadadada ku fiican inay tabarucaadka u uruuriyaano oo ay la hadlaano dadka mataqaanaa, wacyigeliyaano dadka yiraahdaan dee isu diirnaxa oo keena lacagtii, dee keena wadadada yaqaanaysa dadka lacagtada uga qaade. Laakiin dee anuu hadday dadku ii maqlayaan intii hadalka hayday aan u gudbin karayay ama aan sheegi karayay, runta waan u sheegayaa. Qofkii ugu horeeya telefoonka ina soo garaacay, waxaana aad iyo aada u jecelay ina xaggan ay garaaca joogtaan, xaggan dhegeysataan. Qofka inala hadlaya, hallo. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam walaal, waan kusoo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad igala hadlaysid? Cusmaan. Cismaan cabdi yaasiin oo Germany nagala soo hadlaya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa lagu wada dhegeysanayaa, waa lagu wada daawanayaa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Caawa, maxaad jeceshahay nagala qayb qaadato? Maxaa tahay qoliyaha tusaynka haya? Codkaaga iyar iyar kor igu yar qaad. Walaalow, si fiican kuma maqlayo, codka aad buu kaga go'gaaya. Hee, maya waa xagga netka weeyaan, maxuu malaynaya inaad dhegta ka fogfogaynaysid bay ila tahay. Si fiican baan hadda kuu maqlahayay walaalo, socod. Jeedaana hadda hadalka igu dhaadhac. Waxaan uga jeedaa hadalka barnaamijyada aad maalmo dhowaan aan dhegeysanayay leyska aad u soo gashay. Cabdimaalik. waxaad youtube-ga ka raadisaa barnaamij uu leeyahay
fiidiyowga uu iska duubayo qofka duubay halkaa sare fadhiyay mar fiidiyowgiis iyo kale xabada halkaa ku riday waana cararay haddana halkaasaan maray waxaa arkay dad kaloo dhaawac oo dad waaweyn ku jiraan waxaa lay sheegay halkaas uu madfaac ku dhacay marka dowladdii sidaasay samaysay isagoo marka wamarku barnaamijka bilaabayay shaashadaha soo gelayay waan ogahay walaala taa waan ogahay maxay tahay dee qof walba wuu ogayay dhibaatadii soo martay wixii ku dhacay qof walba ogayay laakiin imika adiga weli ahaan waxaan runtii jecelahay markaad nasho tagtana inaad si micnaha dhexdhexaada u hadasho oo aan siyaasadiba ku dhex jirin sax waan gartay dantaada iyo waajibkaaga saxaafadmaad dhex gasho haddii adigoo raco ku nool ama hargeysa ku nool oo wanaag iyo wax wanaagsan ay ka jiraan oo nabadi ka jirto dadku ma garanaysaa hadday ku jecel yihiin sax haddii intaad kuhayn weyne intaad dhig tiraado aad hadii kala tagto aad ku xumayn aad u samayso waxyaabo ka dhanna somalilan oo kale ama madaxdeeda oo kale ama dhulka aad ku noolayd aabbaha hooyada waalidka dadkaagii o dhan ay ku nool yihiin haddii aad maslaxaddaas wanaagga ah aad ka qaado oo aad dabeetana adigoo aan islahayn dee shimbir baad wax yeeshay soo noqoto waajib meesha waxaa ka jira dowlad nidaam bay leenahay yari haddii la doono oo la aqoonsanay soomaaliya waan ka mid nahay oo dee maynaan kala tegin laakiin madaxdeedna waxay idhahdeen waa kala tagnay aduu marka waxa aduu markaa waxaad leedahay walaala hadalkii iyo dhaadhiciisa aduu markaa waxaad leedahay hadalkaa waa raaligelin ka bixi aad tiri waa xadhigga cabdimaalik waa qalad walaalo horta qof walbaa sibuu arkaa anigu raalligelin kama bixinayo imkadan yar laftigeedaan kula taaganahay aan kula hadlayo ayaan ku leeyahay xadhigga cabdimaalik qalad buu ahaa laakiinse adigu waxaad u aragtaa adiga iyo dhallinyaro fara badan oo kale saad ii sheegtay waxaad u aragtaan in qalad yahay dhammaan dhallinyaro badan oo reer soomaaliana waxaan u aragnaa in arrintaasi ay tahay in dowladda ay gacanta uu soo galay iyada markii oo dhana mas-uul ka ahayd dadkiisa faamligiisa dadka dhan ee ku nool mandaqada soomaaliland ay mas-uul ka tahay uu ku xadgudbay oo uu runtii ka dhigay waxaan jirinbe anigoo haddaad maanta muqdisho tagto sagal mustafa xasan tagto qaar kala hore ay tageen waajibaadkooda saxaafinimay soo gudteen siyaasad kumaa dhex midmi walaalhadabawuxuu yasay madaxdeenii iyo dowladnimadeenii iyo mujtamaceenii dadka anigaga ku hadlaya muqdisho kama maarmo waan tegi karaa laakiin dan haddaan u tago dantayda kasoo dhex qabsanaya adiga walaashaya kuya si maayo mid kaloo dariskay karaya si maayo walaalo aydan tagiso cabdimaaligino cidna yasay shaqadiisunbuu qabanaya way la tahay laakiin laga yaabaa inay maxay tahay ay u arkeen siyaasad laakiin mid adima ku weydiiyaa somalilan ma cabdimaalig oo siyaasad dhex galay bay somalilan walaal qarin dul su noqonaysa khalkhal ku galaysa ma qof keliya ayay somalilan saa ku galaysa waxaad doon tahay inuu qofku hadduu qof keliya weeyaan waa shaqsiyan weeyaan cabdimaalig hadduu meel tegay in xadh la xidho oo mataqaanee qofka la dhibo oo meel lagu rido hog madow baa adiga kula saxsan walaal maya u noqon maysa ninkani mashruuc buu watay isaga iyo laba wiil oo kala mashruuc bay dhaahatee farmaajo ku qaatee ka qaatee mashruucaasi wuxuu ahay cabdimaalik inuu ka dhexo ololeeyo gobolkaas tog dheer oo kale dadkiisu dowladda kuma dhex milmo dad siyaasada ku dhex jira maaha argeysa inta badan laga hadlaa marka inuu dad badan dashkiiliyo inuu olole ka dhex bilaabo midka marka lagu haysta laguma haysta xabar maxaad u tagtay haye waayo walaal aad iyo aad baan u qadirinaya walaal aragtidaada aad baan qadirinaya miyay jirtaa wax kale oo qiso ah oo aad caawa nagala qayb qaadanaysaa kolley barnaamijka maa wada daawan hadda markii aad ka hadlaysay haddaan soo galnay guriga dabadeetana waxaan arkay inan bay guri lifeka ku jirtaa kaltuun markaa arrintii weyna kala hadalaa sidaasaan dee ugu soo nasiibiyeyaaaga horeyn marka dee adigana ixtiraam waan ku haynaa wariyaasha kalena sidoo kale meel kasta ay joogaan lakiin waa in micnaha siyaasadda aydan ku dhex milmin oo aad runtii adiguna inta badan marka lagula soo hadlo waxaad u hadashaa sidii qof ka yaraa ma garanaysaa xalinaayo somalilanda marka meesha aad lugta kula jirtee madwariga kula jiraysaa ma fahamtay mid baan ku cadaynaya barnaamijka waxaad ka dhigataa un barnaamij saxaafinimo laakiin soomaaliya iyo somalilan markaad tahay way iska cadahay kaxabar joogan waxu tahay arumatii xumeeday doon walaal horta may aniga qofnay moodhanay waa tii xumeeday doon laakiin anigu wariya baan ahay wariye soomaaliyeed baan ahay dhalinyarada
barnaamijyada ma dhalinyarada hees maadaama qubaa jirtaa nayaablaayga oo dhexitiraana waa jecelahay qof qaar badan oo sida lagu dhigada wuu jira ano sida siga loo kale hablaha la yidhaha aada ugu wanaagsanaay maarata afkooda dadka ku dhici jiray waa maasabiye iyo marka adiga isaga ninta weyd iyo iman kale iyo inaan arkayay oo weriyahay magaciina ku bato waxay ihi ah waa kuima muqdisha nabad noqotay tray ay isu soo sharaxaya marka argasi cadiba jirtaane adigoo saxaafinimadaada ku dhex jiro shaqadaada wataa waxaan isku daydaa inaad dadkaaga iyo dhulkaaga aad maaragtay aad ka nafsid gelino dee maanta hadalkaaga tigi walaala hadaba anigana in yar chance matinis aan kaga jawaabe kolay waxaad carabooday waxaad tiri sagal iyo adiga waxaad tiri dhowr wax imika wax xaglinaysaan oo dhinacaas wax xaglinaysaan baa tiri walaal horta anigu wax xaglinays kumaan arag waxaan u arkaa inaan dheeli tiranahay somaliland markaan ka hadlayan somaliland ammaanayan somaliland inteeda sheegayo idin ma aragtaan maxay tahay idin ma arko adinkoo ma taqaanay somaliland markaan soo bandhigo adinkoo ma taqaanay ammaanayo adinkoo u muuqato laakiin adinku waxa aragtaan inta yare aan xamar soo dhigo ama aan xamar amaano ayaa adinku aragtaan idin muuqta masatra waa xaglinaysa laakiin ma xaglinaya aniga anugu waxaan ahay waan isu dheeli tiranaya hadday xamar noqo hadday jika dhex galeen halo ma ku jirtaa laynka walaalo marka anugu mar walba waan isu dheeli tiranahay xitaaiban haddaad youtube-ka gashidaad eegtid maraan hargeysa ka hadlayay maraan somaliland ka hadlayay maraan ka hadlaya soomaaliya maraan ka hadlaya kililka intaba anigu mar walba waan isu dheeli taraa waxaygoon isu dheeli taraa ma waxaad leedihiin marka waddan ku duul oo waddan cay waddanna ammaan baa ay leedihiin mise waxay leedihiin meel ku isku tiriyo meel ku koobno oo meelha ka hadlin ma ay fahmin haye kuma maqlaya walaal codkaagu gogaaya dad badan saxafiyiinta kamida tan iyo waxa buuri waxaa ka bilowda cabdiraleebe markuudalabaad xaliista halkii mar walba waxay ka jirin macnaha qodobka markaa shaqadoodu ay laakiin hadda ilaahay roobka ugu gaashay sagal saxafin aynoo nairobi ay joogto inaad aragtiya kalaan u malaynaya sax waxay soo sawiray iyo videogay soo duutin instagramkeedan ayaa yadiina inglisho wado sax soo galeen xamar baa laiska dhiibaya mina qof saxafiya dusida waa lubalka waran oo adda markii hore agaas joogtay manteelbad ku jirtay walaalo horta taa sagal anigu sagal imika iyada teeda kama hadli karo kamana jawaabi karo marka aad leedahay nairobi joogtayna laga yaabo dadkay la shaqaynaysay adigana sidaas oo kale ka baqanaa berit inaad tiraahdo marka la yihahdo ra-iisul wasaare lagu dhawaaqo isaaqa inaad tiraahdo maxay tahay xamar baa iska dhiibaya soo marka sheelka inay ku jireen isaaqa way kasoo yaacayaan haddana la ku dhahdaa oo walaal soo nigan maha imikaba london ka dhiiban london ni xamarkeeba ay xiga bay kula tahay labada ya adigu imika london baan ka dhiiban aan joogaa london ni xamarkeeba labada xiga dee eeg anigu ku eeg macnaha aftaaga anigu kuma dhiini halka xamaha tegi laakiin adiga isagaloo kale marka adiguma dhiin isagaloo kale marka tusaalo soo qaatay halkay ku jirti markii hore ma jeel bay ku jirti may hargeysay joogtay xamar baa iska dhiibaya walaal wax kaftan la yiraahdo waa kuxumeynuma ka wada laakiin adigoo shaqadaada ku jira barnaamijkaa gal fidio gal xafladaa doonto tag laakiin maaha inaad hadal usoo dhirto aad jawaab ku hesho qaldan walaalo laga yaabo qofka bilaadankay maruu kaftamayay baa jirtaa maruu waxa ma taqaanaa u hadalkiis kale laakiin hadalkiisa qofka haddii wax weyn laga soo qaado la bunbuniyo la yirahdo waxaas u jeeday tankiisa waxay ila tahay walaal xumaan unbaa lasii faqfaaqaya xumaan unbaa lasii kala guraya laakiin laftigeedu markay lahayd xamar baan iska dhiibaya dee laga yaabo qof bilaadan inay taa iska kaftamaysay may kaftanku dee markaad maaratay saamoostahay qof caana aad tahay waxaa fiican mararka qaar inaad kaftanto oo kale aad la gabato waktigaas oo kale ay ku sugnayd nairobi waxay inay la gabato arrimahaas aasi ay iska jirin inay la gabatay ahayd marka adigana midhubaan ku dhahaya kolay intii kale dee ablaha kale ama reer waqooyiga saxaafiyiintaana waxaan dhahaya un maxay ahay jeeli waxbaa un hadal ma garanaysaa ah shaqadiina ku jira qof walibada shaqada arki bariiskiisi gulumbu ku jiraya laakiin adigoo dee maaragtay shaqadaada ku jira haddana ixtiraam dhulka aad kasoo jeedo laakiin waalidka aabaha hooyada famligaaga soomaali inta kale waxisutiin oo dhan
meel ay si raaxa leh ugu nool yihiin gurikumadi ma daaday qaar ku dhisanta maahane qof kuma dhita qof ku dhisan maahane soddod iyo dad baa jira waxyaabahaasi ay dhibeen marka dee idinkoo waxaasoo dhan ogu idinkuna isqiira sidii manaha tusaale maa kugu soo qaaday iyo kolleg ma jirtay waxaas leeyay britain ay dhacaysaae jirada hablaha qaar hadda iyo qaar kale oo uhelo meesha tegay ba ogaadeen walaal cabdimaalik khalad baanu arkaa inii qof intaasoo dhan la xidhoolay waxaasuu sameeyey khalad baanu arkaa cadaaladii kasoo horjeeda xuquuqul islaamkii kasoo horjeeda qofka bini'aadanka in la qabto oo la yiraahdo waxaasuu sameeyey qofku ficil muu samaynin cid muu tooganin cimaan muu qarxinin hadal buu sameeyey intaasoo dhan baa la xidhayaa khalad baanu arkaa weyn haddaan adigu arag anigu khalad baanu arkaa qof waliba si u arkaa laakiin mujtamaca reer soomaaliland oo dhan hadee kolle qofkii aan runka hadlaya waxaa shaqadiisa dhaafsisan buu galay cabdimaalik wuxuu ahaa saxafin muu ahayn buu ahaa qof dadka nibana caawiya ka wasiir ka muqdisheed jooga iyo ka kale meesha jooga si siyaasada sawaan u gelin buu dadka u caawinayay ay wax ugu soo dhiibayeen dibaddaan loogu soo dirayay laaman lahay qabiilkaas weyeyay dadolali aan lahayn waa qofkaasaan soo diray soo markaa cabdimaalik shaqadii lagu bartay intuu ka tegay ayuu wuxuu u galay aada shabta soomaaliyeed meel ay shalay ku midoobi waayeen buu raba maanta inuu ka dhaxo ka ololeeyo taa laftigeedu walaal ma wax criminal oo jaa lagu galaa walaal taa laftigeedu ma wax criminal oo jaa lagu galaa walaalo eeg sheekadiisu taa ma aha shabta soomaaliyeed somaliland ma way ku doodaysaa shabtii soomaaliyeed oon rabnaaye haya laakiin qofka bilaadanka xor buu noloshiisa u yahay meeshuu doonu ka ololayn karaa laakiin iminkaba siyaasiyiin fara badan oo heer somalilana joogta muqdisho joogta oo mataqaanaa ee ka shaqaysata oo baarlamanka joogta oo meel walba joogta taa laftig halo waxaan xasuustaa mid yaa meelo micnaha wasiir ama maanu maalkii waxaa la hadlay kuwan maxay ahayd hay-adaha iyo waxaa u shaqeeyo waxaan ku leeyahay mayma keenaa meesha markaasi ku leeyahay adeer meesha waan ka shaqaysanaa ma daaray nine heerde gurigiina jooga orada argeysahaad iyo buraaba lagu yihi marka meesha waxaa ka jira waa la ogyahay maxay ahayd tii cabdimaalik hadduu shaqa rabad nin jooga muxuu intuu si wuxuu doono sameeyey ba arkayse qu yaro dhalatay kasoo degay sidu shimbir aan waxba yeelin wuxuu meesha ka dhexlaana waa loogaa walaala qadiyadii somaalila ninkaas yeelka ka dhacay walaala aad iyo aad baad u mahadsan tahay dad haye dad fara badan baa iminka laynka ku jira kaga baxay waxaan ku dhahaa dae waxaan u ololeynaynaa in xabsiga loogu geeyo yurub geeyo airbotka waa lagu sugayaa marka haddii aad xiriir la leedahay waxaan ku diyaaraa shays kadib yurub waxaa loo xidhayaan maxay samaysay iyadana maxay tii farmaajo ayaas u qaaday oo waayo oo farmaajo ma yahuudi waa miyaanu nin soomaaliyeed ahayn kolley dee fanaanad qaran bay ahayd oo mushaahar bay qaadan jirtay sidii horeba loo sheegay haye farmaajo muxuu yahay ma yahuudi baa wala miyaanu nin soomaaliyeed ahayn hees meel loo qaadi karin ceeb miya adii farmaajo hees loo qaado maxay tahay haye fanaanad mushaahar bay qaadan jirtay sadan guriga weyne dowladda u kiraysay iyo mushaaharka soo celisa shantii saree qaadanaysay mushaaharka iyaguna shantii sane u shaqaynaysa hayseed ha usoo celiyaan loo dhiibaya buaanunbaa u dhiibayay iyo lacankana nin layqaana usaaray laakiin iyadaa u qaadaysay iyadaa u qaadaysay walaalo walaalo fanaaniinta kalaba dhegayso fanaaniinta kale walaale maxay tahay soomaaliya ka timi ma soomaaliland way u heesaan heesa way u qaadaan waynu sacabkaynu utunaa waxaynana waa fanaaniin wanaagsan oo soomaaliyeed way noo heeseen kuwanu markay xaggan u heesaan waxaa ku jaban waa maxay cunsuriyadda inta leega ku jabana dadka tusayna xumaanta baan iska dhaafno maxaaeeg micnaha iyagu midbay u samaynaya waxaan anigu darin dad dad daacada iska dhaayo dar ilaahay u socda oo lagoonaayo maaragta oo leh micnaha dee madaxa u sii daayay adduunyada farxiifiska waxay isku dayayaan inay ku qabtaan oo hoos kuu dhigaan farxiifiska iyo mid aan ku weydiiya walaalo farxiifiska iyo maxay tahay xaawakiin iyo markay soomaalilan u heesayeen iyagu soomaaliya kamay soo jeedinayaa maya eeg farxiifiska waxay ku heystay inay soo gasho shaashadaha fanka
ده وي كنت بتاع اول بولا لكن لو
ma oranin walaalo, meesha aan nimca fadhida ma oranin. Hadalkaan ku saxay wuxuu yidhi ciidda farxadda ciidda ayaan la soo qaadanaynaa ummad ayada heer muqdisho xaqna way u lahaayeen inay la soo qaataan farxadda ciidda. Maxay tooyeen kenya kenya waa markay joogeen ay la qaadanayeen yay la qaadanayeen waddan waa kenya waa waddan qalaadi ma waddan soomaali ba horta kaltuun mid aan kuu saxo kasoo horjeeda baan kuuri fanaan inuu muqdisho tago ama fanaaniintu ay gobol kala tagaan laakiin waxaan ka soo horjeedaa in ogolaansho la-aan sida wasaaradda warfaafinta oo kale wala shaqeeya magool ma cadsataa aloo naxariis saada cali iyo magool iyaba ahay kuwii dibi u socday aloo naxariistee dowladdii rajiimka siyaab barre horay lahayn dibi baan aadaynaa oo uu siyaab barre ku dhacay naayaa saada cali allah u naxariistee intuu baasaboorkii qaaday fariisa halkaasuu gaadi guriga u geeyey taariikhda ma haysaa may walaalo ma xasuusto ma xasuusto. Dadkuna waxay leeyihiin aad iyo aad waqtigii baa nagu dheeraaday. Dad fara badan baa sugaya laynka sugaya. Aad baan kugu mahad celinaya. waxaa kaga baxaya haya qofka saxafiga ama fanaanka marka uu soomaalila joogo ama uu ka mid yahay shacabkeeda marka uu tegayo waddan kasta ha noqdo ama etoobiya ha noqoto ama soomaaliya waa inuu la shaqeeya maamulka meesha ka jira uu yihahdaa halkaasaan u baxaya ogolaansho ka hela. Haddii markaa maamulkaasi uu diido ogolaansho yihahdo ma baxaysid halkaas amar baad haysata ayaad ku tegin ma baxaysid. Laakiin marka hore maamulka waa inuu la shaqeeya aanu ka dul tallaabsan aaan ugu kalba waaye. Aad baad umahadsantay walaalo. Haye haye adaamka haye haye wayna kaa haddaba wuxuu yiri inankaasi waa inaad warqad qaadata cadeyna aada waddanka inaad ka baxaysid haddii kale waxa weeyaan mudnuuc inaad baxdid caalama taa kuma nogan anugu somaliland dastuurkeedana kuma oolin sharciyadeedana kuma oolin qofka markuu baxa iyana warqad qaato yirado halkaasaan tegaya warqad sii aan ku baxo aan kusoo noqdo taasi kuma jirin dastuurka manaan aragay meeshuu ka keenay ma garanayo laakiin waxaan idin leeyahay idinkula talinaya xumaan fara badan bayna soo kala dhex martay dhalinyaro dad yareer baa tihiine maskaxdiina iyo qalbigiina xumaanta intan leega idin gashay iska saara wixii tegay way tegeen qofgaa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 a
geliyay ana waxaan doonayaa qisooyinkii jacaylka aan qaybsano marka qof qisoo jacayl haya ma ku jira meesha halka ku soo qorwaan haya cidna kuma mashquulin Soomaalilaani laakiin iska saara baan leeyahay xarunkan inta ku jira iska saara wala Soomaaliland wala Soomaaliya wala kilka wala Jabuuti Soomaali baynu wada nahay aynu si wanaagsan wada dhaqanno malaxumaanta iyo isturtuurka iyo cayda iyo iskuruxriixa iyo cunsuriyadda ayaa ka heshaan and I don't like that mar dambe aniga halka ayuu soo qorinayna Soomaaliland Soomaaliya caynkan iyo caynkan qof Soomaaliyeed baan haddaa si Soomaaliyeed ila dhaqmaysaan oo aniga si walaaltinimo Soomaaliyeed ah wax iigu sheegisan iigu soo gudbinaysaan iigu soo gudbiya aniguna saasaan idinla dhaqmaya laakiin iga dhex saara aniga mataqaanaa isturtuur iyo xaggan baa wax balaay ka dhacday xaggan baa la isku dilay xaggan baa cid lagu xasuuqay cidda xasuuqda aan ma soo celin karo xalaali waxaan ka qaban karaa ma jirto cidii dhimatayna xalaali waxaan ka qaban karaa ma jirto inaan u duceeyaan dhada ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo mooyaan kuwa xumaanta la soo socday isla wax xasuuq wax laayana ilaahay ay naga qabtaan idin leeyahay waxaan markaas samayna mudirbaan baan tumanaayo afar labaatanka saasa sumbinu isu jiidana waynu iscunna soomaali intaynu iscunayna waynu iscunna dibadda matideyna waranta dhibaateena dibadda waranta ceebteena dibadda waranta miyaynu sii wadnaa unu taas unbaynu dabada sii haysana siyaasiyiini ma jirto siyaasiyiintan idin degiya damle meelahan fadhida mid walba wuxuu fadhiya calooshiisa anaa idin sheegaya mid walba inuu calooshiisa u shaqaysto u fadhiya mid runta idin sheegaya ma jirto mid runta idin taabanaya ma jirto mid walbaaba intuu buufiyo inta hareerihiisa joogto dhan intuu buufiyo been balaayka buufiyo ayuu kuwii kale ku jeedinaya markuu suley iga haya waxa weeyaan waa caynkan waa sidan waa qadiyadu waa caynka waa saa waa saa waa saa halkaasi kaa taagaya waxaa jira dad aad iyo aada fara badan oo fikirka iibsanayo maskaxdooda intay ku duubaan dabeetana dee wax halaali waxay doonaan samaynaya marka waxaad ogaataa siyaasi walba inuu calooshiisa u shaqaysanayo siyaasi kliini ma jiro siyaasi daacadi ma jiro siyaasi dadkiisa ka naxaya ma jirto
mid ku waa dhaqaata. Maanta waa aragtaan martida masaakiinta ah ee dibadda waran ee gaajada u dhimanaysa. Miyuu jira nin siyaasi oo dibadda isu soo taaga kan xoo yiri dadkeenni baa dhimanaya? Miyuu jira? Waa maya. Maanta haddaan halka isu soo taagan idhaahdo siyaasi hebel in warqadu halkaa ka saxeixdo waxbuu dhacayo warshadaasuu dhacayo kaasuu dhacay haduu idhaahdo 19 siyaasi baa soo baxaya oo isdifaacaya oo hadlaya oo lacag inta u yeedhan weliba bixinaya kamaradii bixinaya wariyaasha lacagtooda bixinaya oo la kaale igudbi haya dadka bilaaadanka ee masaakiinta ee bakhtiyeysa ee gaajada u dhimanaysa maalin walbana ninkan haya siyaasi halka isu tagay koronay dadkeenni baa dhammaanaya hayaay maxaynu u samaynaa dadkeenni usoo kaco ka warwaraya wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin arkeyni marka waxaan idin leeyahay cid alaali cid idin naxaysa ma jirto siyaasina idin ma naxaya siyaasigii meeshay isoo taagaan calooshiisu shaqaysan naftiisu shaqaysan ee runta isu sheegaan idin leeyahayo adinku walaaltinimo iyo wanaa ku wada dhaqmo iscaawiyaan adinku idin leeyahay Hello. Hello. Hello, السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ولال. ما في عانتي ولال. ولال قاعد بنكون سلام يا قاعد بنكون سو دوين يا ما قاعد أجي شيء كذا تقول سو هل يصير ولال؟ أتينك وتشمل. أنا حسن بالي أنا واحد كذا سو أسترلي ولال. حاجة دي سو ولال أسترلي. أسترلي. أستري أوكي والله أدي أدم كوسا دويني والله أدم كوسا لامية حسنا الله لا يسوع دعوة وحن وقت جه جهور عنه مش وصف الاستوى حيد شيء كون قصي كات عال كان ينزلوا ذاقنا لكن تأكل يجلي ويقعد يصير سوداء والله والله بابك ويسك سومالي ونبا وضطو خسنا وحبا أكاد ديسني ايه وما يوكو حنا يمك كسياسة طايلة كلا وموكو حنا يابا سودة ولا لو سودة حوية اني شاكة دا سوى حوية شاكة اني جاي قول عضي هيا وشاكة دا نسو التاريبين قرباء ومين ولا هيا واي وكا دا يكو قول عضي أنا جاي قول عضي ولا هيا ina baan jeclaa inaan tuway jeclaydiyaduna haye marka fanaankeena qoto qoto ku jiray in soo dhawaasho maragtay ruwaayadan uu qoto qoto ku metiro kala mid ah ha hala waash ha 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 ergeysa jooga ergeysa jooga haye sidaa soo kale ogeeday uu wataa walaalintii ay reerkoodii magaraan sahay u fashamiyeen misaa soo hele ya mid saaso kale waxaan lacag haysta mid saaso kale oo dumaan farxiyo haysta oo farxiyadu way bilaabayeen farxiyo waa bilaay wallahi dadkii wiyada isku dirtay haye waa dad tan ila ay tii fatay dumaan isku soo dhaqay ciwa soo caana dhaqay marka maado wadanki jooga ayaa laga qaaday mise marka soo dhaftay mayaan wadanki jooga ugu dhacday sheekadu iyo tan waxay tirisay ducadan qaadanaya iyadu waxay tirisay aabbayna yiri ducada ma abaar mid qaado ducadan qaadanaya way tirisay markaasay ku raacday markaasay ku raacday ah siyaas maadaama ma xad toban baa daawanayaan u maleynaya waxaan oranayaa ha maliyar tawadanki joogtay iska dhex joogtay qabyaalad iyo waxan bay ku hayaan qolqolo iyo waxay ka soo bixi karaan iska ka soo baxaan oranayaa xumo yaalaan taasaba soo qaatan oranayaa waraaqo waraaqahan ma soo dhaqa xalladay soo dhaaf xalladay soo dhaqaada oranayaa wiliba nimankan wixii dhalinyarayn ma wallahi walaal ka daa soo qaxina wal wadankooda iyo dalkooda ka shaqeystaane midda kale miidiya anagu waxaan oran lahaa Soomaalida miidiyay ku dooqday siyaasadu ku dooqday walaalay reer hebel baasadan iyo hebel baasadan iyo waxaan asudana siyaasadan iyo waxaan ka baxaan lahaa nin walba taada ku mashquul aad iyo siyaasadu barnaamijyada wax soo dirayaan madadaalo iyo jacayl iyo barnaamijyada wadankii ka socda ah laga hadlo lagu wacyigeliyo dadka intay qurbuun ka soo tagaan iyo walaba garanayn cid iyo habriyo la hoosayay ee wadankii lagu kalifay dhalinyarta oo ka soo baxday kan iyo jabto aad iyo walaalo aad iyo laakiin se hordan in dhalinyarada soo qaxa walaalo soo baxaan oran wax kuma yaala wana u dhigaa waxa xiriiman wax kuma ma yaala walaal ka daayay badaha isku soo qubinayeen badan baa badaha ku dhimatay taas waa tala xune walaal weeye maxaad oran laydiinay ma kugu dhaariyay marka
وانوغا اي حنون بضان تاي وانوغا اي حنون بضان تاي وديك هاسو كلمة كوكو يما دو كاد دو قادة اد ياد حنون بضان تاي لكن اما كانيك دو انيك ايو كل واضي يا كرمان بان شرعي قاتي بقران صاح هاي حطموطا كيت البوع انوغا اي لا يهور يا عيو رمي يوا قربتو غني واحبا اينا دان تقر كي ورسو كيبي كيبا حقي ورسو حقي يلا لعقا ورسو قرد هذا متقان نايمت كلا او تيران كيدا هيد مبتوالي سايشا الله لكن walaalo ee dhalinyarada badanaa dhalinyarada waxad ku waanaysaa inay dalkooda wax soo saarkiisa ay ka shaqeeystaan xitaa inay bilaash ku shaqeeyaan oo kala tiray ku shaqeeyaan oo kale qasay walaalo tan siyaasad iyo bilaayo iyo umad diba ee Facebook waxa ka socda waa aadar qasayriin ee barbaasan iyo gaaxweyna sidan iyo waxba sidan lagu dawaqay walaalo ana waa run walaalo waxaasi dhalinyaradina waxaasi ku ween brainwash ku qaada waan arkay marka wallahi bilaahi waa هادي عاد بنقول لكم هادي خير وافتشي يا خير خير وافتشي واه حسك الرمى ما هذيك انا واحد نكون رجعين يلا ماشي عاد شوك تدمتكو قنعي ساعد كي يشد ان شاء الله يعني وانا اما كون كون شرع امي دا نسوي تاريخ ني ولا البار كون شرع انه اذا هي ركينا طريق فضايو وليش العقيب علي اني يضيو وشو قلت عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد أحمد بالي لا أحمد عبد الرحمن عمري أنت ما تهيب أبغى بنكون سلامية أحمد عبد الرحمن وهم الرجال بنكون سدويني هم الرجال بنكون هاي هذه آه. آه عاد بنكون سدويني هم الرجال سدو وحن دوني هنا نحط أنت جعلك وان أنا كنت بتجي ما ينيك أشكل عادي هي وأبغى نيتهم بارو نسائي فك ودو وانا هيو هيا وركي سنة هيا مقرطة صح وانقرطة لكن واحد ربنا له أرين كلينا معاه ليروز على قد قصام على قد عوني يا صح walaal hadayna maqlayaan weeyaan hadii ilaahay dhagaha u furayna maqlayaan waa ku daaleyna oo u sheegayna hadayna maqlayaan marka waxa jira dad qaatay xal ilaada ay dadkii horta bilaabay bisheen qorfiyo lagu bato facebook lagu wada jira warun marka dad baa dowlkii qaatay meeliyaha dawladda ah la jirtay qaatay oo facebook ila iska wada hadlayo oo dadka iska daawanaya warun marka maalo أسبوع مشروع مدرسة الوجي هي أسبوع البرمجة الوجي هي أسبوع سامان أسبوع ذي هذا مركا تذكر هذه بقى كل مية هذه بقى كل مية تذكر الدعوة يعني دور خلا قف مين تلا بقول خلا قف دار ده العلم يقول يوم يلا قصة بحي أما عند سوسياليتي هو وحن نسيق شيء سنو وذا ما هنا وده سكده بوضية صح وان قرتي مركا محل هذا محد كله تلنا يساعد كل اللي يرزق أنا واحد كل سنة بس كسوم على إذا مرت بل إن التنوعية واحد الصعب عندي إذا تكسر كهامش عن مانت الصعب اللي تنو كله هبين بعيل ليش كي هبين بوا واحد بس كدينا عفوك كسر يسارين السياسة ضيع قبيلة لا لقيت شيء ديا مركا أبصر ديا سوق معنا ديا هكذا نقول إذا تكسر مالك
inankaasi waa maqlayseen horta inaga daaye hadalkii qabyaaladda inaga daaye inankaa waa maqlayseen wuxuu yidhi gabadhaan jeclaaba waxaa iga qaaday buu yidhi dee nin farxiya wado oo ninkii qoqoto matalay oo kale yuusuf miyuu ahaa hadda yuusuf waa nin kale farxan maqa waxa maqa wuu ku agta garanayaa saas oo kale laakiin isagoo kale dee waa ka qaaday asalaamu calaykum walaala aad baan kuu salaamay aad baan kuu soo dhoweeyey magacaaga iyo sheekada iyo sahlisi walaalo magaca maxaa lyaha axmed axmeddeeq axmeddeeq aad baan kuu soo dhaweynayaa axmeddeeq aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo maanta caawood nala socotay soo maaha waxaa laga hadlayaa miya qiso jecel haa waxaad haysid hadday qiso jecel kugu dhacday hadda dunsa sheeko kale oo kugu dhacday inaad nala qaybsatid ha maya qiso jecel maa ka sheekanaya gu dhacay dakor hayhayhay soo daa nagjina haye waa maqlaysaan soo ma haye waa runtahay waxaa tiri gabar jina oo saad ku ogaatay inay jin tahay haye haye heer baad lahayd haye marka iyada si qarsoodeeda loo sheekaysanaysay haye waad guursatay ba haye ciyaan waa isu dhasheen marka reerkay waan u sheegayo markaas qur-aan baan saaray si ma akhri ku kala tagnay oo marka ciyaarkay isu dhasheen si ay noqdeen iyada sheegta ciyaar baan ku dhaabay tira ma ciyaar kuma arki jirin iyada xataa arki jirin marka iyadun baa ku sheegta ku tiri ciyaar baan dhalay laakiin adu ciyaarka maad arag ma arkin adkoo batiri soo doonano soomaali ku maqan bismi illaahi raxmaan raxiim haye oo marka adu intaasoo dhan maad dareemin miya gabadho inayeen bisinka bisinka wallahi dhibaataa ku qabsatayba marka adigu naftaadi waxba ka dareentay inay wax iska kaa bedeleen wax dhibaataa miyay u geysatay heerkaagii kale reerkaygii ciyaal bay dhaleen si kula tagan iyada isma wacano isma aragno si baan usu kadirbisa qoftaas sidaas ugu dirnaan wax soo mar aniga marka labadii he ti jinka ahayd iyo gabadhii kale insiga ahayd labadii waa kala tagteen maymay gabadhi kale waan qabaa waan u sheegay soo ma haa waad qabtaa ti caadi insiga ahayd xajkan ta muda ku maqanaa xajkan muda ku maqanaa qur-aan baa saaray si uan kula taganay haa laga yaabaa in ilaahay wax kugu tusay ku leeyahay heerkaaga hayso oo jinna xitaa jinna xitaa waad u gelaysaa ka joogiya in ilaahay wax kugu tusay haa haa maya hadii ilaahay kaa soo badbaadiyey aad iyo aad walaalo aad baad umahadsantahay walaalo ana aad baan kugu mahadcelinayaa ay axmeddeeq aad baan kuu salaamaya walaalo thank you very much aad iyo aad waa maqlayseen axmeddeeq de wuxuu yidhi jacaylka wuxuu la galay buu guursaday ba gabadh jina kabacdina waxay tiri caruur baan u dhalay
عروت أودعنا حقن هيجس فكر عيننا إن حقن فيسبوك هيجس فكر عيننا بليز حق اللمبر كيجس فكر عا هلا هلا السلام عليكم عليكم السلام وين ما شاكرتون وشعب بالله والله العاد بنكون مغلا عادنا وكو سلام يا ملدرنا ما لو دقلت سهل سمنا وعربها والله واحد كان سهل يا عمل على واحد سكول وحقي عرفت حقيك حقي ورال تقدر بقى على سؤال لي يا ورط ما يدي سلام يا دي ودم عن أصحاب تد كام مش مكيم شيء كتير بتدور عليك أنا عاد بكو سلام يا مقعد منو قد أخي كرتها مقعد أيوة الله سمتر حدك سمتر ورال سمتر حدك سمتر مقعد سمتر حدك سمتر سمتر وهاي سود وعاد من كل شو دوينينا أنا قاعد أسكت ضوبان دمان كيابا كلي أو أنا كان شيك هذا برنامج كابو وشاي دي ونشيك مين شاي على حال الموت ها لكن كلي إيش كابو عجل بارا وحاشري ها يا هاي خير ولا غير وابا كي يبقى الله بيري وكذا شاشي وهذا كان هذا كيو بروفك ها بتي موت يدي لسك صوت واحد الله يبرو لنا وارهنت هذا ولا وارهنت هذا هذا حاجة أقول هذا حاجة أقول ترجع لكم وانك قبضوا وأنا ندري يا وكوفرنتاي That's why when doing it, our Daniel for Bodana Halko Kucher to left to go down and she coined in a lack of Sadan. Always I left to go down upon a reality, the bottom of the Kalagamakara in a lack of Sadan and other types are not. I came the Halady, Halady, the Lord of Tia, Emogarasa, Halady, and Melk, Abu, Murka, Hamshay, and Lucian, Halady, Tiger, Halady, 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 I'm not sure if you're going to be able to do it. I'm not sure if you're going to be able to do it. I'm not sure if you're going to be able to do it.
والله والله هلكي ان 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 انت ترنت اذا هي ان كرايو وان وان سمعني يا والله انت ترنت اذا ان كرايو انا يا بنت انت تقول الله كتم دي حاس لا انا تعال هو ما هذا لحس دوري سيت كل حس تيت كان هو ده مش عشان تعال مدوي بس انك بس انك ما دام ما يحطوا حاجه كده ما حاجه كده ضماني كده كده ها عمر الدوتشينا واحد شفت انا يرى فربضان ايمو كسوك عذيو متقانا بهالكو بكو عصبي يا واحد شفت احدى واحد شفت دد متقانا يد احدى من اللي يشوف بهالكو متقانا يا ولو معايا هاي كده الدوتشين والله ان شاء الله ان شاء الله والله هي خير مكو شيء يعني سلام يا مشعد لي انا مكو سلام يا والله اد بده محسنت اريت ايوه ان شاء الله هي وين الدعاين ما مركو هرين دعاء قبل وني مركو هرين دعاينين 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 دعايني امك وحي امك انت لا قبل وده وين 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 عاوني سمع waxa jirta dad fara badan oo yiri in ma taqaanay jacaylkii u badhamaadayba maanba moodeen bay in ma taqaanay oo jacayl in jiro waxay risug xayaar risuga ay gudbinana what do you wanna come on out she's stranded there's no bus is coming there's no bus anymore she's kidding with me no yeah don't kill me You lie. Hello. Haligiri. Haligiri. Tema hai sette ma shaka soka aya. Marka. Adiyad baan ruxu mahay. Adiyad baan ruxu mahay. Lakin siwa nuudu du'ayni na damaan tiin ba qofol ba o damir lihi wu kanna haya dadka abara yisin dadka gachona ya dadka gachada u dhamana ya. Lakin de wii waxaan qaban karnaa inaan u ducayno Ilaahay u barnumayaan wax walaal waxaan qaban karnaa ma jirto ee waxa kaliya aan qaban karnaa waxa weeyaan de inaga oo shilinkayno hayno ugu deeqna oo u dirna oo iskarab taagna de Ilaahayna u barna raxmada Ilaahum ba ka saari karta xitaa haddii lacagti adduunka dhan isku urno u dirno de kama saaraysa laakiin ta Ilaahum ba ka saaraysa marka aan u ducaynaa laakiin de noloshii kalena waa loo baahan yahay waxaan kala dhibaatadan iyo qabyaaladan iyo cunfigan iyo waxaan dad waaweyn oo dadka kooda I don't believe dhalinyar inay waxaan wado dhalinyartu dadka waaweyn oo baro muddo loo hay raacda ay daba xagga niga soo garaaca dad farbadan waxa jira lambarka haddii wallkayga tagtid waad ka helaysaa lambarka waan ku soo qoray maanta marka halka aad lambarka ka helaysaa laftigiisa aan ku soo qoray cidda doonaysa inay soo garaacdo wallkayga ayaan maanta ku soo qoray malaha waxay 40 minute ago meelaha waan ku soo qoray marka halka iga soo garaaca insha Allah waxa jira dalin dad fara badan jira inay kala qayb qaataan laakiin waxaan idhi waxaan ku helaynaa sheekooyin qisooyin baan doonaynaa caawinaan ka hadalno mana waxa ku fiican tahay qisooyin qisa inaan intan soo dubno barta YouTube-ka aan soo dhignaa kimid baan weydiisanay intii naca halka ku jirtay daawanaysoo dhanba YouTube-ka ayaa kala socon doontaan qisooyinka aan soo dubo waxaan idin doonaa YouTube-ka ayaa soo dhigay maxaa YouTube-kaaga la socon doontaan barta YouTube kana waxa ka heliisan bay la tahay badana wax soo dhigi doona linkiga Facebook-igaan soo dhigi doona marka xaga aya kala socon doonta insha Allah waxii ka daawan doontaan laba qof oo kale ayaan chance ka siin doonaa ka qaban doona wajaylun of course du chance si ka qabanayna hala salaam alaykum salaam walaale aad baan ku salaamayo nuk soo dhaweynaya magacaaga iyo halka ka saalaysid magacayga Saciid baa la yiraahdaa aan ka soo hadlayaa Luxembourg Saciid oo Luxembourg ka soo hadlaya Saciid aad baan ku soo dhaweynaya war waa waxa soo dhaweynaya waxaan telefoonka ku soo
sidii dumarkii oo kale oo mataqaana wuxuu yiri ba caruur bay ii dhashay, waxay ku tiri caruur baan ku dhalay. Marka inankaa laftigiisa waa in dib loogu noqdo, sheekadiisa waa in dib loogu noqdo. Joogtaba shanta Soomaaliyeed ayaa waxaan umaleynaya dhanka dabeecadda inay iska wada raaceen oo iskaga wada mid yihiin. Maxay mid walba wuxuu shaqaystaa calooshiisa iyo hungurigiisa, markuu intiisa helana inta kale waxuu kama gelin. Walaalkii hadduu ishortaago wuxuu ku leeyahay walaalkay waxba igama gelinaya, hadduu doono dilo iga reeban buu leeyahay. Marka waxay la tahay in yacni xagga aynu wada marnayo xaggii kale ee mataqaanaa danayntii iyo dantii guud baynaynu ka tagnay. Marka kaaga waramo waxaan
somaliland wala jabuuti wala kilka wala soomaali meel walba ay joogto waa isku wada dabeecad waa isku wada mid صح وانا اركي وانا اركي قف قف كحما بدي بدل صار دقي للي يا دوب كان حمانت هذه دي بدل سيدتك وسيك على فوقادان وسيك على عرران dhammaantood buan usoo dacaynaynaa walaalo in ilaahay xaqiiqada tuso in ilaahay wanaaga tuso wallaahi waxaan ubaahnaalahayna dad badan wacyigelyo fara badan aan ubaahnahay wallahi dadku waa dad soomaaliyeed dhammaanta waan islamid aan nahay in aan isku naxariisanno oona iskaalmaysanno waxay ku dhaanta mala hadda gurbaa wada joognaa haddaan unusan baagan jooga dadka aan isugu fiicanna waa dadka waqooyiga kasoo jeeda sababtoo ah waan iswada haatani meel isku dhiig baan nahay warun isku dhiig baan nahay marka uusan xaafadiisa imaanaysan xaafadiisana adiga waan istaaqdaan isku eegnaynaa waan israadinaynaa wadankii markii aan saar isku eegnaa dalaanka facalan ku hoganaya sax waan gartay walaalo may adiguna usoo ducey anaguna waan usoo ducaynaynaa walaalo dad wallaahi inaan isku duceyno oon in aanan qof walba ay ku weynaatay inaanan meel aanan kala tegi doonin waayo dad isku jisiyadaan isku muqabahanahay isku faysaan nahay maanta inaan meel kala aadi karo qof walba ku weynaata haddana waqaysa laga barto siyaasi howlihiisi aan lagaba kaxe waxba dadkuna shacab ahaan isku xiyaama aaminsana laakiin howl siyaasadeedo oo siyaasinimo aab iyo calamad dadka lagu kala jarayo unbaa yahay sax waan gartay walaalo ma ciilamada iyo siyaasadooda ayagoo wataa iyadana walaaltinimada guud iyo wanaagu uu ka dhexayn karaa la iscaawin karaa la istabantaabin karaayo mataqaana laysu naxariisan karaa iyo iskuma xidhna mataqaana ee siyaasada iyo calamada iskuma xidhna walaalo waan gartay may waxay ila tahay inay dadka inta badan ay fahmayaan laakiin ay jiraan dad shiidanaya oo waxaan jirin ka dhaadhicinaya ama khalad ka dhaadhicinaya laakiin siyaasadda iyo bini'aadamnimada kale ee soomaaliyeed iyo wanaagga kale soomaaliyeed iyo waxaynu isu taranay waxaynu isu caawinaynaa waa kala laba wax la isku dari karo maaha marka walaalo aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya walaalo aadna waan kuu salaamayaa thank you very much thank you hi anyway all hi that's it kalambirku ugu dambeeyay aa waxaan doonaynaa inaan sheekooyinkii jacaylka hadda aynu qaybsano laakiin sheekooyinkii jacaylka waa laga gudbeyo
waxa loo gudbay xagga iyo siyaasadda dadku u gudbayaan mar walba ay galayaan anama doonay caawinaan siyaasad ka hadlo dad abaar ka hadlaysid oo aad leedahay abaarta dadka la caawiyo asxan waan isu diirnaxaynaa dadka inaynu ducayno xagga abaarta uga ducayno way fiican tahay laakiin iga daaye siyaasad iyo maxay tahay somaliland soomaaliya jabuuti kililka aroontu inaan waxaa ka hadla ma doonayo soomaaliyeed baan ahay shanta soomaaliyeed baan u dhexeeyaa mid walba si cadaalad ayaan halkan ugu fadhiyaan ugu waramayaa waa ii siman tihiin idinma kala jecli joojiya xaqlinta meyleynta iyo cayda iyo rixriixa iyo ehaysiga iyo waxaa waddan joojiya iyo waxaa halkaa soo dhigaysaan iyo caydana isku caayaysaan iyo isku rixriixana isku rixriixaysaan joojiya baan idin leeyahay aniga hayla imanina meelayn iyo dhinacu riix iyo xaqlin iyo riixriix toona midna hayla imanina qof aniga calooshayda waxaas ku jirta ma ihi waxaan ahay soomaaliyeed baan ahay shanta soomaaliyeed baan u dhexeeyaa oo billaahu tawfiiq saasaan idinku jeclahay haddii aad adinku saa igu jeceshiin oo saa igu aqbalaysaan asxan haddii kale anigu dee madaxweynena ma ihi wasiirna ma ihi maxay tahay ambassador safaarad fadhiyana ma ihi shaqsi soomaaliyeed baan ahay inan soomaaliyeed baan ahay weriye soomaaliyeed baan ahay saas baan idinku dhexeeyaa midna ma caayayo midna ma habaarayo dhex baan idin ahay de haddaa saa dhexda ay igu qaabilaysaan oo saa igula joogaysaan igula jooga kii aan saa igula joogi karayna doonaya aniga doonaya in mataqaanaaya doonaya mataqaana inaan cid u xaqliyo amaan cid caayo amaan cid afxumeeyo amaan cid qaarabka saaro amaan cid isxejiyo taa aniga iga mahelaysaan ba ila tahay cidna isma xejinayo cidna ma caayayo cidna ma habaarayo soomaali waa i wada soomaali waa isuu ka yimid saas bay ii wada yihiin waan ka dhashay iyagaan ahay waxaan ku hadlaya waa soomaali qof muslinaan ahay de maxaa markaa xumaanta keenay meesha maxaa markaa xaglinta keenay maxaa isrixriixa keenay waayba marba meel loo ataagaya marba meel loo caayaya waaba somalilan loo caayaya waayba soomaaliya loo caayaya waayba jabuuti loo caayaya maxaa laga helaya eesh faa'iido maxaa ka helaysaan waxaan xumaan hayn kama helaysaan markaa iska daayaan idin leeyahay xumaantan faraha badan leh ee idinku jirta iska daaya kun jeerna waan idin soo gudbiya iska daaya meehe dhegii aado mashaawaasan halo asalaamu calaykum calaykum assalaam walaal qofkii ugu dambeeyey aan lambarka qabtaatay caawa nasiibka u helay aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya malyuun aan ku salaamaya aad baan ku salaamaya soo dhawo walaal walaal waa dhawey anaa aad baan ku salaamaya ma fahantid anaa aad baan ku salaamaya walaal magacaaga hakad gelisa hadlaysid walaalo sweden oo khadar khadarow aad baan kusoo dhaweynaya walaal soo dhawo aad iyo aad baan kusoo dhawey midna waan ku oranaya sheekada waan ka sheekaynaya jacayla midna adigan ku dhahaya ma fahanti haye haye kama sheekada ma soo horeysin mise tayda taadan ku soo horeysinaya hay soo daa soomaaliya ha laba dowladood hadday isku darsanayaana waa mid ha sax adigana mid baan ku oranaya walaal iskuree ceer gaaban bay kula bilaaya ma garanaysid laakiin midaan ku dhahaya siyaasadda iskaga bax warinimadaada ku eko ma fahanti maya siyaasad kumaba jiro walaalay wacyigelinta unbay siyaasad moodeen haayo wacyigelintaa maxaa ku dhahda dadka qaar baa ka boodaya adigu siyaasadda soomaaliland ama ta soomaalida iskaga dhex bax taada waana ku siiya adigu tala ahaan waan ogahay waan ogahay laakiinse dad baa xaglinayo wacyigelintii siyaasad ka dhigaya marka haddii wacyigelintii la bedelayo siyaasad laga dhigayo de maxaan sameeya maya walaal waa caadi waxaad ka sheekaysaa abaaraha iyo sheekada jacaylka waxaasuba iska wanaagsane midda kale xagga siyaasadda ma wacnaba si soomaalidunka qofkii wuxuu dhaha si kala loo qaadanaya laakiin adiga ahaan kuma wacnaba adigu iska ilaali taa ma fahanti maya kumama jiro siyaasad waa shuqulna kuma lihiin waa si wacan sheekada kale u gudub ma fahanti waa haye ugudub ugudub tii jacaylka ugudub tii jacaylka walaalad wax hayaba garan maayo wuxuun baa jecelay ma fahanti haye waxaan jecelahay ha marba magaca ula baxaa haye sheekadaas horeysa marta waxaan jecelahay oo garanayo marba magaca ula baxaayo mar waan iska xanaaqayaa marba waxaa alaalaan jecelahay ba garan maayo sheekadaas beri horey horeysa martay marka ma waxaan leedahay jacayl baa haya waxaan jecelahayna ma garanayo marka waxa yaba garan mar waxaad sinayaa mar keliga baa isku mashquulayaa marba sawir baan sawiranayaa waxaan alaa jecelahay garan maayo hay marka maxay kula tahay kuu sawireen markaa waxaad jeceshahay
ربنا وحير بس كسر ورا يا قفير ولا يكسر ما قاعد بس كذا بحياة بربا أسماء مركب ورب حبي أسماء وكب ودو حلو سعودي يا صبحتي وعطوا دار جيسا أسماء ما بحب أكسر يقول أسماء علي بس أبو حضر أسماء علي بالمغرب وما كب الدنيا ما فيه محمد ما كان يمكن ورب حضر إما كما قلت عمر هذه الرياء دمتنا من يربح يا بالبقف بالأرك يا مو قصك القياس يا دمو حان جعل هذا ولي محايا مفاتي طفا ولي جعل هذا محايا adoo kuma aragtay markaa in hore wili wili ma aragtay indhaha kuma qabtan wili gabadha jaclaatida ma aad sidaaday allah ilaahay mala gabadha waad rabtaa niyadaadu ay raacday wili ma aragtay taa wili ma arag wax ma iska qiyaasto qof yar oo walaagsan ma iska qiyaasto jacaylkaas uu ka jacaylkaas u xuyay waxaan ku weydiinay jacaylkaas waxa saaliga waxa noo sheegay waayelata jacaylkaas inuu yahay jacayl adiga nafteeda ku jira ama dareenkaaga ku jira ku riyoon shat leedahay hadii aad heli lahayd gabadh yar oo dhagdhaga oo qurux badan oo caynka oo saweego ee xaaska aad ka dhigaytid oo intaas carro ku dhasho oo samaa waxaas iska niyadsan waxa way ku daranba waxaan xanaajin kariga cunada guriga ma adiga kariga xanaajinaya yada gabadhi ku cadeysan oo istilaysan bad ayaa dareemaysa ايه بدنا نسكر جيسك حلاقة يا وصل وكاسا دنا يرى البحي يا يو وكاسا نهيس قاضي يا شعي رب ما يلاي تا عاد كدري مقراني سيد لايه هاكو سيهون لايه نهاي وان قوسو دعين انا تا عاد كدري مقراني سيد نيادة دي قلبك اغو كوچرتا لغا يا بابا انو لهي كودة بايو لهي كعانتا كاسارو ايه والا لا عاد بوكو سلامي عاد ياد مولا لكو سلامي عاد بوكو سلامي هاي عليكو سلامي That's it. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayna jacaylki aan sheegay. Ha. Wuxuu yiri inuu waxan jecelahay ma garanayo wan sheekada soo hayso martay kulli khasab TV-ga igu soo martay Cabdi Goodi anaga aan ahayn. Marka aanin de laga yaabo ma sagabeynay tii oo kala qabsatay oo wax jecel yahay wuxuu jeclaanaa aanu garanayn. Way jirtaa dad fara badan oo caynkaas ay ku dhacdaayo. أفرنا تنكس عدو حمس كسويران أيو حدد سكيه للهي قبري رعين كاسو ساسو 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 حاسكا غاي نقل الله أيدو ومحيتي يعني ملدقي لها أيدين وفاملي نقل الله أيدو انتها سعر راي كودا لله أيدو حدد مسكيحيان دي غفور باو ودرين بو سكاها يستا قاب بسميات كنالوش واتسكرد ساني ساوحة لها دي قاب كنالوش عدد يسا نقل الله أيد لكن ده دمعان تي إلهي كو قرم باكو إيمانيسا adoo mid iska dhistay qurux badan qurux badan qurux badan oo yacni bismillaah dabeecaduna balaaya tahay ayaa ilaahay wuxuu ku soo gelinayaa dee mid iska nimcaysante waxaynu raanaa qofku ugu dambeeya aan ka qabanayna oo chaaniska u hela ayaan ka qabanayna intiina kale mataqaanaa sheekooyinka haysa dad fara badan waxaa jiray mikta sii soo diray ugu yiri sheekada waan sidna laakiin chaaniski imika u waayay inay telefoonka soo diraan ay nagala qayb qaataan wana sheekooyin dhaba ku dhacay weeyaan qaar baa jira mina awala imika sheekooyin fara badan waxaa jira qofku mataqaanaa sidii fanifan iyo qosolo soo kale uu u soo dhiibanayo uu leeyahay sheeka caynkaas ay ku dhacday laakiin sheeka waxaa jirta runa oo qofka ku dhacday oo qofku dareenkiisa dhabta ah doonayo inuu la qaybsado caa waxaan ka soo fariistay taas ay ahayd inuu dareenkiisa dhabta ah qof walba uu inala qaybsado uu inoo soo gudbiyo taas aanan ka macaan taas aanan ka qurux badan waayo waxa kugu dhacay runta ah ee dareenka runta ah iyo waxa mina awalka ee dadka laga qoslinay waa kala laba weeyaan marka the chance be waayeen waxay weeyaan telefoonka in badan baan sugayay chance be waayeen ee telefoonka kusoo garacaan waxaan siin doonaa qofkii ugu dambeeyay baan chance ka siin doonaa markuu qofka ugu dambeeyay inala qaato haduu sheekay sida axsan hadii karo siyaasadda waxaan leenahay hee idiro mudan inaan siyaasad ka hadalno waqtiga kulmina sweet idilay aad baan ku salaamaya sheekadii maad qaabilas deha idilay idil baa ka midahay sheekada muugtay idil barkhad cumar my fanaanid fadhigan say ka taag idilay aad baan ku salaamaya leba soo galba waan ku sugayaa dadan ogahay waa sugayaa oo doonaya inay caawa sheekan dadka la qaybsan oo sugayaa laakiin waqtigay dee maxaa dhacay waqtigii wuxuu inagaga lumay siyaasad iyo ken riix iyo hebel riix iyo hebel baa hebel riday iyo
Soomaaliland baa kan ku samaysay, Soomaaliya dis ku samaysay. I'm not here for that. Iga daaya. Umadii, umadii intii badnayd maxaa umadii jeclaysiiyey ana xumaanta iyo cayda maxaa umadii jeclaysiiyey mise ana waalan mise cadan baa laga heesayaa dadka oran jooga waa dadka ay tahay maxaan ku sameeyaatay maana waalan macadan baa laga heesayaa dadkan yaa isku diray maana isku diro yiri dadkan iscaaya dee waan saarayaa blog baan saaraya maxaan maxay imika isku caayeen waxaan akownyago isrifaya iscaaya maxay imika laisku caaya laisku haystaa meesha ma waxay iscaaya meesha fadhiya ma xumaan baa meesha taala maxaa laisku cunaya maxaa laisku haystaa ma ummadii basaa noqotay maana waalan cadan baa laga heesaya cawidu billaa mashadaan barj dadkani makinin bay wada baahan yihiin talo wayaala shaydaanka iska naara laa ilaaha ila allah shaydaanka iska naara walaalayaalo waxay iscaayinina meesha ha isku caayinina anu meesha idinkuma furinin in halkan soo gashaan oo isku riftaan oo isku caydaan ceeb weeye waxaase qofka ugu dambeeyaan chance ka siin doonaa dadkana indhaha iyo ha ka wasakhaynina iyo dhagaha dee waydin sidee hallo hallo asalaamu calaykum waal aad baan ku salaamaya aadna waan kusoo dhaweynaya magacaaga ka digan soo halaysid Sweden Sweden way badan tahay ka xagee Stockholm Stockholm xaafadeed ka digan tahay absolutely xagee ka digan tahay maringi biibad ka digan tahay waan kala aqaanaa Stockholm tenista wanti tenista ha si fiican waan tegi jiray laakiin se long time bay ahayd markaan dheena aan Stockholm tegi jiray laakiin si fiican baan Stockholm kala aqaana aad baan kusoo dhaweynaya walaal soo dhow maxaad caawa nagala qeyb qaadanaysaa haddaad sheeko jacaylisahaysid waxaan idhi haa waan kusoo gudbinaynaa laakiin hadda siyaasadii waxaa noo sidid maya ka sheeke ma doonayno siyaasad haye walaal soo da iyaguna way kaa qaadeen aniguna aad baan ku salaamay haye waaye kaay ku dhan dhaqdhaqso marka aan wadankan baan dhegeynaa anigu aan waqti anigu hadda anigu 15 years ago ayaa wadankan lagu dhalay fadlkeen haye haye alxamdulillah waan halka ayaan maaragtay iska dhegeynaa dadka oo ka shaqaystay adigu ilaa ayaa halkan ka guursaday masha allah Sweden haye Stockholm haye ما شاء الله الا هذا الوارث كله الحمد لله وان حاسيه وحاد عظيم اخته هي انا عندي بخدمه وسكدر بدن هنا ها هو كالتوريا اللي وحاد اسكت فرطه والحمد لله حوا ويك لك على هذا العقب انا هلي لا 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 عربه ولا الحمد لله ودبي ملعب تجي هي تشبكي تشبكي كوير بحسمي حوا الحمد لله باي حوا ما عرفتي و adu wuu soo kale qorto waxaan helay alxamdulillaah ilaa yaa mustale haye daba wadankan dubay baan tagay haye maraska ayaa tagay adu meelaha ka tuka fustay iyo dukaamo iyo waxaan meelaha ka fustay haye ina safaan bilaabay adu muddo aad waxa laga joogo saddex sano ayaan aroo maalma ma dubay jooga ha ilaan baas ku baranay haye alaantii waa isbaanayo abuu meel hotel aan deganaa ay xaafad ka soo jeedaa ay joogtay haye oo meel deegaan oo ahay haye dadkana suuq ayay saxraado magaalada ay soo qabto tustay meelaha la adigu adigu doonayo magaalada ayay
الله إذا عاون جرتي هاي ورد ورد يا حد ورات السلام ما شاء الله إذا أنت حلوان وكيلها هاي ده ترى هنقولي لي ما عايز أروح عمويو هل كان يا أخ برشم تولا ها فولاد أو أمريكا تشوفا يا أخ برشم كذي وإذا ودن كاي دعارة توما كاستجين توا أخ برشا هاي هنقولي أروح لعدي أنا كعاويو أخ برشا يا أخ كعاويو هاي أنا هذه أنا ما لك عن حلوة وكهالي حسن وعلى حلوة كمان أتبعين هاي سيدي سوكت قول كنت أدى حاسل إن أنا مبارك وحان كوي لي وحول بارا دي أنا عبد مين إيه ها أدى سيدي ما دوارك وحان قلت له أوكي أدى أدى سيف طاي ها حقيقي بروبليم كنت أتشو هاي دو دولي سيدي يا كويشيني عوالي يا كالقرامي هاي حين بلسمي ولا ليه بيقول استوي بختي يا فاميلي هاي وحاول في جوداس مسؤولية عن الله وليه وحبشيد عن الله بحيه هاي عن وقتي عن جوان جهنم عن نوار وما نطلع مرة هاي جوالي سيدي أيام أوشين كلو وليه هاي أنا عند نينتم بيجري وافترعنا ودن كي ما كسر وضي ها هو يعني داري ده سكول صار لا مش كده ما كان شو هذا هو دوا يقول ما خير هذا حلا ما أعرف حاسس يعني كم يصير ضد بيو هاي ما أنت ضد بابا حاسس يصير سلا نور ما أنا ها حاسس على وش أنت هاي مركب واحد وش يقصي مركب تقول شو تيدي كبعدي ما لو قلت سب حرير بانا الحية حرير بانا الحية مكوا ما صار لا هاي برشيد يحرير أنا بحية هاي هذا مانجمنت سان لكن روح كلا ما أعرف ما يكلم هذا كونتاكت بقى كذا وغير سو كونتاكت جاي هسا توب بامر كقفت جوا حوايا الأول ها واحد يرى درنت يرى إن وحي أبيوس بيو المقدر قلت ودرنت مرك واحد سيري وشر جري حسك على واحد كوتشي اللي كنت سوداني ها ها وشر جري حق بالك عندي جاي ها أتين في ما تحدد دولي ما هذا ميرسن ها لكن هدي ما تحرك وحمى وحاتنا لا والكل يبتنا على الصوم هذا تين من مش ويشوفان وقف عند الصوم ده ليه؟ ها هو ناس ما عرف تري سكر بس هي عندي ما رتي كان يشان عندي سوكي لو أنا يان كاري هاي هذا هو ما يمكن تبقى حاسس يان كاري ما يلا عسكو كان هاي ها أول أشياء هو هذا إني وترتي من هاي هاي بيو من ما سألت تقني السلام قصدي ده ليه الوصول بريني هاي وأنا شيء كذي يعني أنت وشيء وعم كل نحكي ويصير سجل تفتح هاي أنت هذا ده السماء حلقة تور سيدي مارك سوارك تا سوارك تا لو حيوت لو حاول أمشي لحد تري مو عيار يس وعم كل مو عيار يا مشيريوس هاي وعم كل واحد مشيريوس وعم أرحتي نفس الكوسكوف بي أنت على الأرض أو أنت على كذا الأرض يا ديبكو قال لا إذا مقلك كوشي لين إنا كوشي غانو وحان شعلا إنا كوشي غيري عمرك هاي أدي ما عليك تي ترى ذلك أقول صح الحمد لله وفي ما بدنا دين له إلى على المسيح هاي روح وترى ما عليه بقى ستي على أساس المسيح طبعا أنا دين تي ما بدنا كورس تاعه وحالي ربنا كارس تاعه هاي أدي ما أدي أدي بقى ستو حبيبي كتاعي كورسو علي يودان سمع هاي أما دي أحمد تايا نو أم أوكي هاي ما شاء الله إلهي ما بكتري بير فرب راسيو وان هو ما دلني وات كورسي تمركا ما يمان كورسي بقل سوى حد دي حقا قبل أبنى ساي وحي مارك مركا إلا تي سيري آيان كوي سعني المدى يالله سعني أدو كان عبدو ويدا ما يسعي سيستين كي يدو بلوغي سيهي قلب شب ستة عادنا ما سي هاي وحي وطري وحن راح برشي عرسي وطو بك الله رادو وحن كياني تركي هاي لاحرة ما قال لي رادو بك اللي رادو اسطنبولا يا كياني هاي مشي ايه ما عصب شعات كابلي كراي سطي وحن حرين يدو شعات دي وينشطي مشي ايه كاستبلاط وحي وطري علي عند مارتي واحد برا الشيء ذا هاي أنا هيك شركة جارة في بالي ومارتي عسي وقته هاي عادي عاد فيدي تاي موكي
waan guursanaynaa, haddii kale walaalo i dulqaado, tu yara go, ama fili yara go, maaragtay intaan martay soo dhaweysaayo walaalo i dulqaado. Kulayl badan adigay ma hayn oo maaragtay faamil baa ahaa, laakiin qofka lagu hobi garaynayo hobigay ayay ahayd. Ama waxaan ku yiri okay, saac waan kaa yeelay, turkig sidaas ayaa ku keenay. Meeshaday waxbarashadeena sii bilowday. Aqtigii oo degan jidda ayaa raaday. Aniga soo salaan soo arinba meesha u tagnay. Abtini saaxiibkiisa oo faamil kulana aan xoogaa maartay islana ayaa maanta dambe la marti qaaday. Jiddaa nagu joogna. Imagine gurigii maxaa tagnoo cuntanada sameeyo adana siinayay. Xamaamku xoogaa wuxuu ka daloolaa meesha maaragtay guriga barsada iyo meesha xamaamku ku dhexaysa ayaa akhlaan oo cuntada la soo dhiibay. Miski cuntaa la soo dhiibay dadku ayo cunto karinaayo iyo dadkii faamilka yar jikada ku jiray bishaydaa waa ku dhacday. Waxaas aas leeyahay beer baa arbin hamiyaa dooyar oo aada qurux badan oo gurigii joogta ayaa shayga ku dhacay. Dita waan maliso waay wixii waxaasi bilaadami aragtay mise waxaa qof maba noqon kara wax saaweyn maxaa weye haddana waxaasii nin masiix gur joogaa tahay balyaclawaa sii jeestay adugu waan qadaynay wanaa casumaa casumaad shicar ayaa meesha nala ku siiyey intana faamilkii ayaa nala baro lasnala keenay fadhigii baa lasoo fadhiisay habeerkii dhamaa anti ayaan arkay indhahayga kusii dhacay waan arkay aawd bilaa mushid daranashin bilaa ushida kadib bismilla waan cawd bilay stiirulahanti bikoosuwao waxaan caadi ahayn qalbigiigiiba toosuu dhacdo aad mahayn waxaa adiga dee tii horena caadi mahayn waan iska qadaynay oo waan baxnay oo gurigiina baan ku dhilshay abti ayaan magaalada isku raacday abti markayna og sheego waan ka yar xishooday wiil abti dhalayay oo maaragtay min aduu dhalinyaro ahaayaan magaalada isku raacday waxaan ku yiri abti waa soo horeynayna marka yarkii baan ku yiri ka wanaagsanaad kara meel istaqaamiyo dadkaan ka warrara wuxuu yiri ha waa best friendis aabo waa dad maaragtay maasha allahu ah waxaan ku yiri ka horan dooni yar ma joogtay wuxuu yiri dabadaar yarta lama qabo laakiin cunug badan cunug yar hadda soo qaaysa cidna maay qabto waxaa lagu malaynayaa haddaa wax warsoo jirin maa malaynayaa waxaan ku yiri telefonkeeda sidoo kale oan baahanahay ma i don't know wadankaasi sacuudi waxa weye maaha lagu waxa sababa oo la iska kala maaha waa meel aad u xiran wuxuu igu yiri wallahi walaal waa adag tahay laakiin sacuudiga laysmaba arka malaha dee sacuudiga sida laysku arka way adag tahay wa laysmaba arka malaha itixaanba waa meel aad maarata way itixaan badan sometimes marka adigu waan fakarayo waxaan ku yiri gabar abti dhalay oo guriga joogtay waxaan ku yiri ma isgaranayaan gabdhaha guriga jooga iyo gabdh wuxuu yiri waa isgaranayaan laakiin isku meel xataa wax kama bartaan because laba adres waxaa kale way degan yihiin isku meel wax kama marka waan u garanaa aduu fredacto maanta fasax oo fredacto ayaan fiirinaynaa buu yiri awtraa haddii sorta gilafta fredacti tudaysayaaga xigta waxay ugu noqotay adugu tumaantis agoin la yiri waan sugwa waxaan ku yiri tii kale waad iloodi marka tii kale turkiga aad geysay intaasuna ku tabcayso waad iloodi marka ma katana aragtay may maanayda laakiin dareenku waa wax kale dareenkiiba ay wado oo wax weye anigii wax qofkaani wax caadiya maahan nolosha dhameed way igu soo maaraysa waxaa lagu dareemayaa waxa nafteeda ka maqan waan leeda oo kale waa maaragtay bareen oo aan caadi ahayn iyo wixii inaa horta qofkii sii arko bal aan hataa arko maaragtay imaaj xataa daawar fadhiisto weyga hawl weybayahaysaaba marka ma heshay ilantiiba waxaan ku yiri
shopping baan ku wadaya helan abti maray maa shopping baan ku wadaya haye wadankaas gabdhoona gaari wada lama ogola anaa gaari kay waxaa dhadi horay fadhiiso magaalada tutus markaan baan waxaan ku yiri baan waxaan ku yiri fandasiyabala ma istaqaanin istaqlin waa simaqaalna waxaa ku yiri waxaan ku yiri marka promis adiga maaragtay aniga waan kula socdaan kula socdaan laakiin adaa soo dalbaday kulantaa ilaa guriga timaadid adiga gurigii wax waxtaa adi imaanaya walaalkay baa wado maarat shobiliso sameynaya laakiin aniga yaan maaragtay guriga u socda hayga dhigay hay okay promis bu waan kaa ballan qaaday adiga gurigii baa nooyaan wax kugu daalina keentay waan la fadhiisiyo shaah iyo waxbaa naloo keenay waa shaqaysanay maamo maasha allah gaba dhalisho aad jira magaalo ah meesha nagu soo dhaweysay gabadhii gabadhii saxibteed baa timid way soo baxayay meeshay soo fadhiisatay waa shaqaysanay waa shaqaysanay abaar kadib waxaad tiri ikraan baa nagu deefteed maamo waa social gareegsanaynaa abowe maaragtay haye hadaana hay soo weeliyaashee hay maamadi waxaa tiri okay haday ku raacayso lets go marka laakiin tidigare soo celisho waqtii hore soo celisho dabada waad ka haysatayba waaba intaad sugaysa chanski ya intaad sugaysa waad heshay waa chanski waad heshay markaa gabadha wow ay waxa weye farxadaadii ku itaawa maaragtay aniga hosbal baa la kala laakiin waxaasle abaal dareen waa waxooga wax dareenkaasoo dhan nin ku jiro iyo mas waa is adkaynaya oo sina adkayna haye marka gabadhii sidi baa isku raalay suuq aan tagnay walaalle lacag baa udhiri waxaani soo shoobinarayso gabadhii aduugu suuqa marka aan tagnay abaayagee soo baxa ku yidhi gabadhaatwaa meeshi baan meel baan ka wada ortina kafetari afrisana waa maragta qaxo kafe waxbaa iska cadnay dadkana waa la yara kaftamay maaha baa lagu yii banaanka usoo baxay ama shalal iyo macaamil shag taqaano ma aha garanaysa waxaan ka codsaday inay ciwaanka isiso aan la soo kontakti garay waxaan u sheegay inaan ka helay bayo nala fadlida oo walaali nala yaga fadlida aan u sheegay inaan ka helay waxaan rabaa inaan kula kontakti garay oan kula hadlo waqti suurtagal ka ahay marka weyna yara xishoonaysaa lugti waxoogaa wixii weyn rabtaa inay maaragtay marka waxaa tiri okay laakiin cidnaha u sheegay mela qofusheegay mela laakiin waa kusoo wacaya waana wada hadlaynaa inaaadla rabaa okay sidney baa maaragtay magaaladan adugu shoobay markasoo samay samay waqti horaba waa celin wa iska baxayo caafadii baa iska tagay waa wacay adugu meeshii contacti nooga bilowday waaabti adugu one week gudahood ayaa waxaan ku yiri waxaan raa reerkeena u imaado reerka aan maaragtay kasoo doonto aan ku weydiisto haye marka iyadoo inoo soo yara kakooba inoo soo gagaabinaya marka gabadhii aad turkiga kaga timi miyadii sidii bay kuu sugaysaa markaa tanad horguursatay miya gabadha turkiga waxbarasho ku jirta adigu tuyer adigu laba saro baa waxbarashada usay haye waana ku ballanteena waxaa tiri labadaasana waxbarasho ku dhiman waa ku biilaya halka ay fadhi halka ay fadhiyaa hay adugu yara war kugu daalee sheekii abti yara waosh waxaan ku yidhi gabad sablaya oo reerka aarin deglay hay ayaan ka helay waxaan rabaa inaan doono hay waxaa reerkii abti iraan maaragtay waxaa ina xaasinayaan abdi uu yahay anay xaas iyo caruurna waa lahay laakiin abasit xaaskii wiyo gorsha inaan guursado xaaski markaa inay tan ku ogashahay lati turkigii ku ogolay tan inay ku ogashahay xaaski muu sheegtay xarkii unbaad iska goosata waxa isa maarata itaalka ogolaad mid walba waa lagu ogolyahay haye mar haddii lagu fasaxay waa xarigaa go-aan haye adugu alaa kula xaalabti waraaxinkaas baad maaragtay ka yara gaabshitsa yurob iyo problemkeeda iyo waan garanaya iyo abti adugu ratishay iyo waxaan ku abtu xaadistalo haye waxa walba maaragtay anaa dhamaysanaya waanaan maaragtay isubaa
telefoonka waxaan doonayaa inaan gunti iyo gabagabadii ogaado. Gabadhii ma lagu ogolaaday oo gabadhii ma guursatay? Teebaadsi ka horeysa labada dumarad guursatay mate. Gabadhii waa la ogolaaday gabadhii iyadoo midmeel kuu joogtood beelaysid baad haddana xaaskaaga iyo meel jooga gabadhii gabadhii kale ma guursatay markaa turkiga ku joogtay waaye hadaba midaan ku weydiiyo aye waaye anaa si fiican kula talinaya anaa si fiican kula talinaya telefoonkuna uu damaya aye midaan ku weydiiyo waxaa tiri xaaskaagii markii ugu horeysay sheekada noo bilowday waxaa tiri xaaskaygii in yaroo lacag ay soo gashay waan yaro ladnaaday kabacdi waxaan tegay dubay markaad lacagtii isku dareentay ayaa dubay tegay dabeetana kabacdi waa jacaylkani waxaan kugu abuurmay waa number one ayaa hadaba imkaanaha kula talinaya waxayla tahay inta meesha ku jirtaana inay talada anugu siiya ay kugu raaci doonto gabadhaadii ugu horeysay xaaskaaga ugu horeeya ee kula soo tacabtay ee caruurta ku dhashay lacagtan aad ku isbeengaranaysid hablaha kale ee aad jaamacadaha kaga bixinaysid ee aad daadaadinaysid iyada ayaa xaq u leh inaad iyada ku isbeengarisid inaad iyada habi ka dhigtid inaad iyada ku raali gelisid dabcan wixii kasoo hadha kabacdi hadday xalxaas ay noqoto waad ku faangarayn kartaa laakiinse anigu mar walba waxaan kugula talin lahaa gabadha kula soo tacabtay ee caruurta ku dhashay ee xaaskaaga koowaada iyada aadan raali gelinin wax kale haraaraadina ma maasha allah waa mahadsan tahay laakiin laga sheegaya ya xaaskayga waxaa ka qaadan taare waxna kama agsada iyada waxbay u baahan tahay fine waan siiya guri waa u iibshay guraageeda degan tahay problem iyada xaggeedayga ma u haysto xataa jirkeeda kama dareemin wejigeedana kama dareemin wax problema
لكن انا واحد دريمي حوار ما عرفتو قلتي لعبي انا حد وان دريمي وحين يلعب لعبه يقول هذا مش مركز قشط بعد دريمي سام وقتها ها قلت ودريمسه ها ايوه ايوه مرتا اكين كي مركا ميرو بدل اي دريمي احد وش ما تحوا حاسي وير علم بس ما عرفتي لعبه يا دريمي هذا ما عرفتي الحمد لله وحين لا يقصي ولا واحد ديا وحن دريمي الله كيغي ما عرفت وحلو شي ديدنو ولا كاستا ما عرفت انه تاي because nobody took a job to one sharing grey waxaan oodan sidaan ku shaqeynay kala wax sheekay and I think hata markaan wax sameeyay waxaan dhisay waxaan galay xasaray aadan wada meel hata kala tashan iska daatiya tuu ku gibgeeyo arin ma aha saaxiibno laga dhaxay kale wadnuhu mid buu noqdaa wadnuhu intaas oo dhan uma kala googoobay la tahay marka adigu wadnahaaga inta email istaagti wadnahaaga inta fikirti waxa israada talo wadnahaagu teebu u jecel yahay u janjeeray u raba taan turkiga aad ku biilay sida intaas oo dhan kulahayd isugu ee taymkaaga ka luminaysay ee aad ma taqaanay qarashkaaga aad ku biilisay ee tan once second-ka aad ku guursatay waa calaf ilaahay baa qoray soo maaha waxa uu ilaahay baa qoray laakiin waxaan daraansanahay oo gabadhaas xataa inaan dembi ka galo mar oo qalad aniga ma aragtay inaan ka galo maan doonayo marka waxaas leeyahay hadda afarta ma bixisa mid kale ayaa dhisa waxaan koran lahaa dad fara badan halkan igula jiraan oo ay tala kugu soo gudbinayaan ku leeyihiin labadaada xaas imika tan ilaahay ku qadaraad guursatay iyo taa ilaahay hore aad u haysatay caruurta ku dhashay labadaada xaas ku eko labadaada xaas iyaga habi ka dhig waxaad haysatid iyaga si iyaga u shaqee tan kalena intii aad mataqaanay aad soo caawinaysay inta wax soo taraysayde kolley sheeko unba ee intaasoo dhan socotay xag iban xagga diinteena waxaa la yidhi sheekadu ilaa xadka haddaysaa u dheeraato dee mataqaanay diiniyan xitaa mataqaanay ma fiicna marka dee kolley adigay kula jirtaa oo adaa isdareemi karaa adaa is inay samirto haddii aan caawo intay waxbarashada tana waan u dhamaystiri lahaa cafisna waa ka dalban lahaa haddan aan inay qalbi jabiyan baata ay ku dhacdo haddii aanan ka baqayno aan maaragtay aan uga caawo inaa maaragtay laakiin waxaan dareemayaa longa tarabo qof aad waqti dheer uga socoteen waxyaala badan oo balan aad gasheen I hope maaragtay in maaragtay ayada wax iska bedelaan xaggeedaan jeclaada laakiin in aan dembi galo aniga aan wax bedelo maaragtay xoolaa sida xoolaha waa nafsi wax walba noqon kartaa iyo maaragtay marka waxaan rajaynayaa wax walba horta fine inay ku dhammaadaan insha allah dabcan rag baan u ahay oo anigana waan ka baxayaa insha allah u dhabar dhigo annaguna waan kuu ducaynaynaa waxaan ku leenahay mar walba xaaskaaga koowaad mar walba qadarinta si iyadaa mudan taas waan taageersanahay waa hooyada koowaad waxba iyada ayla samaysay intaan mar aana gaarin mar aana sameeyin haddaysa iyadu maaragtay waxba iyo ogolayn marka absolutely dembi ka galaa ma rabo waa nolosha inta ka dhimba wax walba in ayaa rashaan gareeya inshaallah marka sisaaqala idinkana maaragtay waad mahadsantihiin adaa mudan walaal may anaguna waan ku soo ducaynaynaa ilaahay labadaada xaas khayr kaaga dhigo ilaahay ku tamataabiyo ilaashan ku leenahay xaasaskaaga insha allah hay ayiwa ayiwa walaal thank you very much for sharing with us okaas waxay la tahay dee inaa sheekada aad iyo aad uga bogoti jirto halka ayaan telefoonada ku xidhayaa waxayga dhacitarigii baa iga dhacaya haddaa doonaysaan sheekooyinka caynkan oo kale oo fara badan haddaa ii haysaan oo aad doonaysaan inaa ii soo bandhigtaan wax noloshiina ku dhacay ayla sheergaraynaysaan taarikh nololeedkiina ayla sheergaraynaysaan haddii qaar fara badan imika halkaa wax ku jira leh sheekadaasi aniga igu dhacday wallaahi wallaahi dad fara badan oo waxaa jira marka wax aad soo hadal qaadid dad fara badan kula dareemayaan kunanayaan taasi aniga igu socota amaana igu dhacday badanaa realityga waa la sheergareeyaa waa mutaqaana waa la qaybsadaa laga yaabo waxaad ku socotay inuu qofkan hoggiiba ku dhacayba oo dabeetana aad leedahay oo hoggan